كسو دواد وراركي يغدن بيهي ديباد بحيو واوينو اسقابسادي مغالا دو مقدشو يه غوبالا دا دالكا هنجباد علوس او لو سو جيدي حسن شيخي الدولة ديسا داد آدو عرايسان او هو بايسان ايالوغو صوبان ديگاي غوبال كهيران وحينكو هنجبين ان اي مغالا دو مقدشو قابسان دونان هدي آن اللسو دينين جنرال شيغو مغالا دو مقدشو ايا إلا ماانت الروحاتي ودوين واوين ايي حرتين داد آدو هو بايسان قاركود iyo kuwa ku hubaysan bangado ayaa halkaasi lagu arkay warbaahinta ayagoo ku qeylinayay haddaco xasan sheekh dooni mayno musuqmaasuq iyo wararkii ugu dambeeyay beelweynta jareer weyne ayaa aad u kacday dal iyo dibad ayay ka banaan baxayaan waxaaba ugu daran gobolka hiiraan waxay soo bandhigeen hub aad u fara badan isla markaasina ayagoo ku hanjabay in ay 24 saac qabsad doonaan magaalada muqdisho aan ku horeeyay dibad bax loogu soo horjeedo general sheegow oo ka dhacay magaalada muqdisho boqolaal iyo kumanaan shacab ah oo aad moodo in ay ku hubeysan yihiin ulal bankado iyo buris sida laga arkay sawirada iyo muqaalada laga soo bandhigay warbaahinta Soomaalida dadkan ayaa ku qeylinayay haddaco xasan sheekh maxamuud dooni mayno waxay arintay isku bedeshay allahu akbar waan ku jihadeynaa dawladda federaalka Soomaaliya dadka siyaasiyiinta ayaa qaba hadii beelweynta jareer weyne cadaalad darro lagu la dhaqmay waxa sahlanaan doonta in ururka al-shabaab ay hubeyso dadkaasi isla markaasina u yeerto ay dhahdo kaalaya beesha generaalkiina xirtay si gaar ah uga arguta ama ku soo biira ururka al-shabaab dhanka kale siyaasiyiin badan ayaa qaba in general sheegow la soo deeyo maadaama si qaldan loo weeraray lugunad bahdilay umada Soomaaliyeed hortooda dadka banaan baxayay ayaa ku doodaya annaga muwaadiniin Soomaaliyeed ma nihin miya dhulka ma lihin miya dawladda Soomaaliyeed wax ma ka lihin miya aaway dhalinyarada inay ku dhimanayay furumaha hore ee ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed soo baxa qoryihiina soo qaata halkani waxaa ka jiro midab kala sooc iyo in laysta kooro generaalkeena waa madaxweynaheena waa hoggaamiyaheena imisa umadda kale ah ayaa isbaara u taala amaba saraakiil leh isla markaasina aanan la weerareynin waxaa jira saraakiil badan oo ku sugan shabeellooyinka isla markaasina isbaarooyin u yaalaan dawladda waa ay ka warqabtaa maamul goboleedidana waa ay ka warqabaan laakiin cid weerareysa ma jirto isku soo wada duubo xamar maanta waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo risaas aad u fara badan hubinaya dadkii shacabka ahaa oo si nabdoon ku bannaan baxayay dhinaca kale dibad bax ballaaran oo ka socda degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan kadib xargii general sheegow iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya boqolaal hubaysan oo madaxa tabeebo guduudan ugu xiran yahay ayaa mar qura warbaahinta soo fadhiistay ayagoo gabdho iyo wiilal leh waxa ayna ku hubaysnaayeen qoryaha fudud waxaa la arkayay gabdho Soomaaliyeed oo qoryaha fudud ku hubaysan isla markaasina u hanjabayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana lagu eedeeyay in uu qabiil ahaan u beegsaday general sheegow waxaa sahlaneed in waraaqad loo diro kadibna si toos ah loo soo xiro ama maxkamadda looga yeero laakiin aad ayaa loo weeraray dadkani ayaa ku hanjabay in 24 ka saac ee soo aadan ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho haddii aysan dawladda federaalka Soomaaliya soo deynin general sheegow odayaal meesha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay cadaalad darro tahay dawladda federaalka Soomaaliya general sheegow ayaa dawladda federaalka eex weyn ku sameysay kadib markii generaalnimada uu ka xayuubiyay dhowr sano ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase ahaatee general sheegow ayaa ka mid ahaa ciidamadii badbaado qaran ee garab taagnaa xilligii adkaa xasan sheekh maxamuud mar allaaliyo markii xasan sheekh uu jagada dalka ku soo laabtay waxa uu saraakiilnimadii u soo celiyay ama generaalnimadii u soo celiyay rag uu ka mid yahay general saadiq john iyo cabdalla cabdalla hase ahaatee ninkani jareer weynaha ah ee general sheegow ma uusan u soo celin halkaas ayaaba la leeyahay cadaalad darradii iyo eexdii ugu weyneed oo madaxweyne Soomaaliyeed ka galo ciidamada xoogga Soomaaliya ayuu ku dhacay xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee gobollada dalka oo idil bay iyo bakool meel kasta ayaa laga bannaan baxay dalka dibaddiisa siyaasiyiin waaweyn ayaa afka furtay furin cusub ayaa ku furantay madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uusan arrintani iska xalin dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa qaba in beelweynta jareer weyne oo u badan dhalinyaro in ay ku biiri doonaan ururka al-shabaab amaba ay ka faa'iidaysan doonaan in ay hubsiiyaan al-shabaab isla markaasina yiraahdaan
كالايا عدالات كدون تقريا هاني حسن شيخ محمود يدولة الفيدرال كصوماليا وحالقة دونية عدالات دق دق إناي سميان ساعدها سو سعدو. dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.